قدومي أحرير كقبلة الصومالي لان حسبك معارض كي وضني عبد الله أحمد أمر وشير شرايد ودق دقع عاوة كغب تيميد كم دا حرما حسبك أسي كولي هاي مقالة عيرقابو أي واحا وشيغي إن قعان مصوما سوق كتير تو أفر يطبان قب عضينا دو كتر سان دق مدى عيلف وين قلبات كقبل كسناقا وحنا وصيدو كلي قدومي وشاع كقادة إنقار كم دا هل وذي ندا حسبك معارض كي وضني عيدا مدى ملترقو كسو حلين دقا مدى سي سبب لان قدومي وحا وفرين كدنا أرماها سي وديري كوميشن كدو doorashooyinka Soomaaliland isagoo ugu baaqay inay si degdeg ah wax uga qabtaan intaan la gaarin xilliga codbixinta warkan degdeg ah ee ugu talagalay inaannu jamhuuriyadda gaarsino madaxdeeda jeneralka booliska jeneralka militaryga ee commissionka qaranka iyo cid walba ay qusayso nabadgelyada doorashooyinka barita dhacaya waxaan ugu talagalnay war aan u baahanahay intaan waagu barin wax laga qabto waraaqii wixii loo baahnaa waan qoray jannadii loogu talagalay in la mariyo waan marnay warka waxaanu laakiin dareensanahay in gacan xoog leh ay ku jirto 14 sanduuq oo eeriya ceelaf weyn ah saddex halwadeen oo halwadeenada xisbiga ah oo kala ah Caaqil Cabdi Oogle een Cambe Cabdullaahi Xasan Dhunkaal Cilmi Axmed Diiri Ciigaal waxa lagu soo qaaray gaari tignika waa la xiray sabab la aan baa la xiray goobo kale waxa la sheegayaa in iswaar laga hayo dhibaatadaas waa dhibaato weyn haddaan wax laga qaban waxay keenaysaa inay ku baahdo mandaqada oo dhan oo cid walba sida ay doonto ay yeesho waxaanu ku baaqaynaa oo jamhuuriyadda ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan dhibaatooyinka wax looga qabto ilaa maanta gelinkii dambana si walba waa la yeelay laakiin nimankaasina waa xidhxidhan yihiin rag kalena waa in la xidhxidhaa la rabaa 14 goobood oo eeriyadaasa rabshad iyo buuq baa ka jirta buuqaasina waxaanu sheegaynaa inuu ballaaranayo haddaan caawo wax laga qaban jananka militariga waa loo sheegay uu ogyahay ka booliska waanu gaarsiinaynaa commissionka qaranka waanu u sheegnay kaalka joogay ka kala waanu sheegnay wax la aqbali karana ma wax la yeeli karana maaha waanu idin sheegaynaa saha loo ogaado wabillaahi tawfiq Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo.